فيصلب قضب أيك دواتي قضب بحيري أرجع إنجليزي على استعماله أتروست تلاه ويفضل ده هاي تشيل سربك حقوي كوارو مركو يدري ماي وهي وارتو كلمة ذا تشيل يوا كلمة ذا إنجليزي وهاي أبهيهم شرعية عالمية أصل الله والله من كل بلوم عليه وهاي يجيب عنده طبعا قوانت على إنه نوم عليه لما يكلم بدو مركز جودهان كو أكتا أفكا إنجليزي معنا جودة نسيان الله والله حسوق يدد له قلب كلابات ماشي أو فيصل ديدي وقول قلوا إنه كحا تكتي وكل اللي هو حوري سيجارة لو أصلا قاعدين أرنتي حسوق سمال تحسنا أنا وان أخري قلوا بدي إنه فيصل الدوفي يرو بلالين مقرانا لكن سيجارة لو أصلا قاعدين أرنتي سمال قلوا كسجارات مركو أفن ديسي كنت بريها مركو روح على عمباري دولتي سياد بره dad badan badan bay u geysatay dhibaatooyin kula xasuuq tii waa taariikh dhacday tii waa qaran aan u dilay laakiin keenu kale ku doonaa walaal korki kale haddana guftii wax lagu qoray si gaar particularly ee leh tangriisada kelmadda gaar ahaan waxa musiican bareena xasuuq inuu geystay Soomaaliland musabbihi abdi gudoomiyaha xisbiga talada haye kulmiye oo telefishiga caalamiga hon cable tv wax ka weydiyay cidda awooda sharci u leh in isku yeedho gudiga furinta xisbiga talada haye kulmiye ayaa waxa uu yiri xisbiga madaxweynuhu maamulo maro xukuumadda madaxweynaha gudoomiye laakiin gudoomiyuhu wuxuu la tashaa madaxweynaha waay sabab kulgal waa madaxweynuhu xisbiga uu doortay waa odayga xisbiga xukuumad waanu hayna isaguna xukuumaddu waa ayaana xisbiga aan haya deetana soo inaan ku ordinate hawsha oo tusiinama nataasaad diidanti ordinate ergaad ku cadaysay sayni cibaa ku yeeray sayni cibaa u yeeray haddii uu u yeeray isagu yiri waxa distoorka xisbiga uma ogola gudoomiye ku-xigeenka afraad inuu u yeedho gudiga furinta waxa uu kaa tahay madaxweyne ahaan iyo madaxweyne ku-xigeen waa ixtiraamna lakiin hawsha xisbiga ma lahay horey waan uga hadal wax taa laga soo celiyana maaha marka madaxweynuhu iyo anigu isagoo xukuumaddii maamulaya iyo anagoo xisbiga maamulana coordination lahay marka ma garan de halka aad ka weynaysaa dad meel wala maamula coordination oo shaqayn baa leh madaxweyne wax kale ma jiraan musabbihi abdi oo wax laga weydiiyay shakhsiyadiisa iyo aragtida ay dadweynuhu ka aaminsan yihiin ayaa waxa uu yiri de qofba soo doonayna qaar oo waa farxaan oo dhawaan waa la helayaa qaar oo duc xumeyn waa la helayaa de qofka bilaad badan wuxuu xuquuq u diyaa beenta ka mid ah khiyaanada ka mid ah de waxyaana waa neceba waana qoosa qofku waxaa leymanaya qofkii wax wanaagsan oo alla kacabsi loo rusheegayana si wanaagsan baana soo qaabilla qof laa ducadsa ilaahay waa abuura markaa qofbanu kaga arko dee waa u xor